waxa garoonka caalamiga ee garaad wal ee magaalada Jigjiga si diiran lagu soo dhaweeyay Baldaji Maxamed Baldaji waxaana soo dhawayntiisa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada garaadyo ugaasiyo suldaano cuqaal wax garad iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga waxa markii uu soo gaaray garoonka caalamiga ee garaad wal ee magaalada Jigjiga uu jawigu isu beddelay mid noocan ah intaas kadib waxaa loo galbiyay qolka VIP ee garoonka caalamiga ee garaad wal ee magaalada Jigjiga waxaana soo dhawayntiisa waxaa si weyn uga dhaxmuuqday garaadyo ugaasiyo suldaano waxaana ka mid ahaa suldaan Cabdiraxmaan suldaan Bade suldaan Foosi suldaan Maxamed ugaas wali Mahad Cali Maxamed iyo salaadiin kale iyo sidoo kale wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida wasiirka xeynka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida wasiirka xeynka xafiiska sportiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacab tiro badan intaas kadib nasasho markay wada qaateen goorreyna waxaa halkaas ka hadlay ugaasiyo suldaano garaadyo oo si weyn u soo dhaweeyay Baldaajiya hadaladooda waxaa ka mid ahaa anoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka waxaan ku soo dhawaan soo dhaweeyneynaa oo si kalgacayl iyo jacayl fara badan aan ku soo dhaweeyneynaa Baldaajiya Maxamed Baldaajiya Ismaaciil oo maanta Jigjiga garoonka garaad Wiilwaal ka soo degay Baldaajiya adiga iyo wafdigaagaba waxaan u leenahay ku soo dhawaada waddankiini Baldaajiya magaaladan waa magaaladaadii waddankii waa waddankaagii ku soo dhawow kusoo dhawow maanta waa taariikh weyn waa taariikh ehelkeena kusoo dhawaynayna magaaladeena Jigjiga arabtu waxay tiraahdaan nawarta xitta magaalada waa iftiimisay Baldaajiya waan iftiimin doontaa insha Allah Jigjiga kuma ekaantay dalkaado dhan waad baran doontaa sidoo maayir ku sheegay Sultan Fawzi sheegay waxa weeye dalkaadii labaad ma aha waa dalkaadii koobaad marka aanu ku hadlaya sidii markii horeba suldaanka ay sheegeen magacii odayaasha magacii deegaanka dhan aniga ku hadlaya ayaan soo dhawow ku leenahay aadna waan ugu faraxsanahay waqtiga fiican ee Ilaahay ina siiyayna ee hadii la dhaahdo in sufurneed u keenno maanta way ayuu waxaan garanayna la isu talaabi karin laakiin maanta Ilaahay baa fursad ina siiyay aynu maanta xaafado baa inuu daqiiqada ku tagayna marka soo dhawow baan kulahay soo dhawow baan kulahay waan ku celcelinayaa Baldaajiya Maxamed Baldaajiya Ismaaciil soo dhawow baan kulahay bulshada ka timid oo dhan waan salaamaynaa Baldaajiya Maxamed Baldaajiya Ismaaciil Baldaajiya Xaji Cabdullaahi Baldaajiya Maxamed Baldaajiya Ismaaciil waxaan kuleenahay abti intan oo dhan abtiyada soo dhawow marka koobaad waxaan halkaan laga sheegay abti baa laga sheegay abti iyo adeerba waa lagu dhanyaa meesha abti iyo adeerba waa lagu dhanyaa lagama kala maqra maryo buryo wax ka dhasha waa lagu joogaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ilaahayna ku mahadinaynaa adigana kugu mahadinaynaa iyo waqtiga la socda booqashada aad noogu timid oo sharafta badan yaanu ilaahayna ku mahadinaynaa adiga iyo waqtigaagana ku mahadinaynaa geesi kalena waxaa halkaas isaguna hadda la soo dhaweyna ka soo jeediyay maayarka maamulka magaalada Jigjiga waxaan leeyahay Baldaajiya soo dhawow intan oo dad ah ugaasiyada suldaanada garaadada iyo dhammaan dhalinyarada qaybaha kala duwan maanta adiga halka ugu soo dhaweynayaan waan ku faraxsanahay inaad noo timaado shacabka Jigjiga intan oo maaha dhammaantood ku soo dhaweynayaan markaa Jigjiga ku soo dhawow waa dhulkaagi anaha maaha dhulkaagii labaad waa dhulkaagii koobaad marka waa hooyagii koobaad ku soo dhawaa Baldaajiya taasan kulaahay ugu dambeyna waxaa hadalka soo xiray Baldaajiya la soo dhaweeyay Baldaajiya Maxamed Baldaajiya waxaanu halkaas ka soo jeediyay hadallo mahadnaqa runtii waxay tahay farxad aan la koobi karin waxaan dareemayo maanta Ilaahay wax ka baraya subxaana wa taala farxadaas inuu ka dhigo mid joogta insha Allah taala hadii Alla yiraa oo mid waarta waxaan ka nimid dalkii baan ka nimid waxaan nimid dalkeenii hooyo keenay koowaad baan u nimid runtii waxa weeyaan farxad aan la soo koobi karin baan dareemayaa insha Allah taala hadii Alla yiraa bariidin iyo booqashana waxa idin ka wada insha Allah taala iyo salaamba boqolka
إن شاء الله تعالى هدي على وقت دار ولا قارن دونا ولا شيء سنة إن وحوي رنتي فرحة ذي إذا إن شاء الله تعالى مسوي كوبي كرو هدي على يرا وحنا وحو ما أنتنا وحوي ومارين تاريخ ضم إن شاء الله تعالى حس هدي على يرا سيدا نوصل دويسير نوشرفتين إلى هذه شرف الدنيا آخر وعاد بعد كمل علنا جزاكم الله خير وقت يوكوب إن شاء الله تعالى وما هذا عليك ريان وما لنا يهدي الله لكن وحي كرواس لجوقنا بلداتي ايا كسوك اعتمي ديگانا ده بوتلان تان ايا مركو ديگان كيس بدل كي دل كبا كهانا قاداي سياسي ده ايا وحا ديگان كا سومالده كسو قلقل ايا داد كا ايمان ايا ديگانا ده سومالده دكتو ايا عالم كي انتي سكرنا تانو كلمينا سورة غالهين حيليا دي هوري وانميد اس بدل كا ديگان كي دل كبا كهانا قاداي اي كميتاي ايا ندام كحوري تلقولكا عبد الرحمن بوح تيفيغا ستار مغالده تيوچيغا عاسمة دور ديگان كا سومالده.